iyadoo maalintii shalay ahayd culimada diinka waaweyn ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ku falanqeeyeen khudbadii salaada Jimcaha ee xeerka baananka qaabka ribada u shaqeeya oo muddo 4 sano ah sixintiisa hortaalay mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland iyagoona ku tilmaamay mid shariicada Islaamka mamnuucday kala fadhigani ay yeesheen xildhibaanada aqalka wakiilada waxa qayb ka ah sixinta ajenda 300 ee golahaasi ay ku shaqeyn doonaan bilaha soo socda iyadoona uu qayb ka yahay xeerka baananka u shaqeeya qaabka ribada kala fadhiganina waxa shir gudoominayay gudoomiye xigeenka golahaasi Baashe Maxamed Faarax buuq iyo waxaan ay sababeen xildhibaanadu kaas oo ay ku kala aragti duwanaayeen oo qaar ku soo jeedinayeen in la ansixiyo ajendahaasi halka kuwa kalena soo jeedinayeen in laga saaro qodobka 8aad oo dhigaya in laga doodo xeerka baananka u shaqeeya qaabka ribada shir gudoomiyaha kala fadhigani intaas ka dib wuxuu cod gacan taaga galiyay ajendaha golahaasi iyadoona 26 xildhibaan u codeeyeen inuu sidaasi ku ansixo halka 12 xildhibaan diideen shan kalena ka aamuseen intaas ka dib waxay qoratay la saxiido ajenda 300 kooni turki bila waadiyeen sharciyada waqaamso intaasii kadib xildhibaanadii ansixiyay ajendahaasi iyo xildhibaanadii ka soo horjeestay oo siyaabo gooni gooni ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxay dareenkooda ku cabireen waxa qorayaan aqalkaas aan ka iibineyna waana xibana male intaas aad dhaxaysa hada waxa xaalad difaaciye nana waxay fahmeen waxa hortaagna islaamka aqalkaas aan ka iibineyna waa $100,000 xibana malaha bay qornayaan islaamka yurub wala mu wala qati labadan baane halka ka joogay 13 kii lagu marmarsoonaya wixii muslimka ku dulmi waa xaraam xeerka qodobka ribadana laftiisa dastuurku si cadaan ah u sheegay in aan la ogolayn in wadanka laga furo bangiyo riba doomaanta qodobada halkan ka dhacay ajendadan ogolaan loo ansixinayay ayaa wax la dhexgeliyay in lagu daro qodobada ajendaha qodobka ansixinaya xeerka bangiyada ribada arintaa horta wax marka koodan uga degaynaa shir gudoonka oo khaladka wada shir gudoonku iyagaa ku soo daraya xeerkan mar walba iyagoo awoodi karaya inay gaar ugu codeeyaan oo xildhibaanada diidanaa ay badnaayeen xeerkaasi waa fitna xeerkaasi waa dhibaato xeerkaasi waxa uu yahay in qofka xilada qoraya uu ilaal jeediyo rasuul xubiya wax yar maaha arrinaa sidaa daraaddeed waxaanu bulshadana uga dareynaa in ay gacan siiyaan dadka iyagoo qaabab kala qiraacaya dadka dibada u wada inay gacan siiyaan weyaan xeerkan ugu yaraan 3-4 sanadood u dambeeyey baa ajendaan ku jiray haddaan ajendahan wuxuu ugu jiray inuu hoos inuu hor yimaado golaha waa laga dooday waa la ansixiyey dabatana footiga uu yaalla mushkilad ma arko xeer bangiyadu bangiyada laba bangiyada islaamiga iyo bangiyada kale ee institutionalka labadaba caalamka waa lagu baahan yahay badiba culimada diinka waaweyn ee dalka oo iyaguna soo gaaray aqalka wakiilada Soomaaliland kulamo goos-goos ah la qaatay hoggaanka golahaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada uu koobsado waxay kala hadleen kuna adkeeyeen in xeerkaasi la laalo yahayna mid ka hor imanaya shariicada aayadda kaliya ee quraanka sadduka jis ku jirta ilaahay uu ku cadeeyay inuu dagaal la gelayo cidda riba cidda uu dagaal la gelayo waa cidda ribada gasha oo ku shaqaysata nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ribadu waa 27 nooc toogu xin waa hooyadaaed ka sinaysa toogu yari waa hooyadaaed ka sinaysa ayay la dambitay xadiiska lena rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu yihi dirham riba ama dollar riba waxa uu ka dhigan yahay 36 jeer isagoo sinaystay arrintaas waa arrin kitaabka ilaahay diiday kor iyo hoos buu loo laha hadday joogi waayaan inay xukuumadu farageliso inay xukuumad baynu u dooranay ay farageliso wax ka qabatay dawlad laakiin oran mayno walaalayaa haddaynu hilibkii adiga iyo kalluunkii weynay doofaarka jabanaynu soo iibsano ma dowba saw kuwii nagu qaali gelay wax yaan la hadla maaha waa u nasteexayna kor iyo hoos loo walaalayaa labadaba waxa la yidhi doqonta u shaagteeda ku dhufo hadday garan weydana gogowgal hadday maanta ummadda reer Soomaaliland u naxariisan waayaan iyadoo abaar lagu jiro oo ay ka fudaydin waayaan khidmadda ay qaadaan halka ugu hooseysa geyn waayaan dee ku dhib qabeen baana la hirgeliya
وهم هالنقيب حلك واحد نقول نستحين رجع دبلة كري حيا أمته صوت دورتي يجو ساك تاجن حارن الله صحيح رجع وهم نستحين وحكلون وهم هالنقيب رجع فرقو تريسكا إلى هاي حق وافتي إلى أنو أقبل ما إننا وهم هالنقيب واسد أي شيء يعني هذا قضب كان يوم مدى كسر نغنقون يقولها وكيل هذا أياني لا هذا لسادة لكنين نتيجة كما تنبيسا إحل لبانا ذا سكسو ساري دونان يدون علي مضو عداد اسكو ساريان سيدا يوچو چين لهايين حير كبانا كريبادا كشغيا وعيدلوس عبدالله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي إسماعيل كيبل هرقيز